Gudoomiyaha baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho. Warkaasi faahfaahintiisa waxa magaalada Muqdisho nooga soo diray Aways Maxamuud Jilcu. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo wafdi uu hoggaaminayo oo xildhibaan u badnaa ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa dalka Kuwait isagoo halkaas kaga qayb galayay shir weyn looga hadlayay iskaashiga wadamada Carabta iyo Afrika. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa markuu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxa halkaas ku soo dhaweeyay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka mid ah golaha wasiirada, siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa intaas kadib warbaahinta kula hadlay qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana saxaafadda uu sheegay in isaga oo matalaya madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb galay shirkada dalka Kuwait kaas oo looga hadlayay iskaashi dhexmari kara wadamada Carabta iyo Afrika. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa intaas kadib booqday xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho oo halkaasii dhawaan dayactir lagu sameeyay, waxaana halkaasii la dhigay dhawaan kuraas cusub oo loogu talagalay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Dalka Kuwait ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa ku sugnaa mas'uuliyiin matalaysay 77 dal, iyagoo ujeeddada halkaasi u tageenna ay ahayd inay ka qayb galaan shir weyn looga hadlayay iskaashi dhexmara wadamada ku yaala qaaradda Afrika iyo kuwa Carabta. Aways Maxamuud Jilcu, Royal TV, Muqdisho.